maxaad ka ogtahay telefoonka dadweynaha lagu kala iibsanayo $3.89 cajiib nabadda odayaal saaxiibayaal laga yaabaa intaad dunida joogtay inaad maqasho telefoon hebel baa la soo saaray qiimuhu ku kacayaana uu ka qaalisan yahay moobiladii hore iyo waxyaaba lamid a warbixinteena waxaynu diiradda ku saaraynaa telefoonka ugu jaban dunida oo dhan maxaad u malaynaysaa qiyaastii laga yaaba inuu maskaxdaada ku soo dhacay telefoonada yaryar ama telefoonada aan ahayn smartphone-ka dhinac kalena aynu u naqaano moobilada dhanka hadalka laakiin kaasi ma aha moobilkan aynu ka warramaynaa wuxuu buuxinayaa dhammaanba shuruudihii laga rabay telefoonka smartphone-ka waa moobil aad ka isticmaali karto dhammaan degeladii aad ku lahayd aaladaha social media kuna sahlaya isticmaalkooda waxaan u qaatay darajada ah moobeelka ugu jaban dunida oo dhan bal aynu wada daawanno telefoonka freedom 251 oo noqday moobeelka ugu jaban dunida oo dhan laguna kala siisanayo caalamka $3.89 telefoonkan waxaa ikhtiraacay amase soo saaray dalka hindiya waxaana aasaasay nin lagu magacaabo mohit gol oo u dhashay dalka hindiya moobeelkan dhinaciisa dambe waxaa ku sawiran calanka dalka hindiya taasi oo muujinaysa inuu ka soo baxay amase lagu soo sameeyey waddanka hindiya dalka hindiya wuxuu qaatay dalka soo saaray telefoonka dunida ugu jaban oo dhan haddaba daawaday su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay ma iibsan lahayd adigu telefoonkan freedom 251 se maxaad ka aaminsan tahay faalada hoose nagula wadaag mahadsanid